Manta Dontan War Rio. Rio. Haddad Rabtan Sayna Tiniku Wadan. Sokada. Magalama Hada Argensa Hano Kota Sokada. Kudu Dimaya Kaya Al Haidi. They will be the winner to Murit Sumer Lankachi, Shirki, Wadahadalka, and Somalia. You already delayed the Haidi Doris, Kadia, and in a host of the gun. While I met away, Adi Adma Santai, while Kuhambalian and Awana Kugara Tagan High. Oh, I'm Bolino. Swift to you, we're going to aim at Wainu. Why no manta? Usso Bahnai? Why no Tayaro Buchin in our Hawaii? What would but you could Tarek Haidu Kachi, Mahara Kachabu, Jurid, Somaliland? Somaliland Hatbura is a tool. Somaliland Hatchirto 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 tidi sharafta iyo qiimaha lahayd iyo geesinimada ee uga hadlay shirki Jabuuti madaxweyne waa kugu hambalyeynaa adiga waftigaaga aad iyo aad dadbadiisi wanaagsanayd iyo go'aanka uu ka qaatay shirki Jabuuti la isugu tagay go'aanka uu ka qaatay waa ku tahaneeyayna waana ku garab taaganahay waana nagu metela.